assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada xabsa cooking show adduunka meel kastaa ka joogtiin waani salaami haddaa naga cusubtiin fadlan subscribe noo saara like and share familka asxaabta la sheeri garay beelkana taabta si mar walba video aan soo saaro saa waa aragtiin asxaabta maanta waxaan i tusaaya si loo suubiyo shidno caad u macaan badan oo bariis aa ku cuni kartiin iyo wixii inika rabtiin marka daawasho wacan iyo boroweeya marka asxaabta inta waxaan ku hayaa chili powder qaada yar vegeta qaada yar hal qaado iyo waxaan ku hayaa curry powder wax yar waxaan ku hayaa cusbo wax yar waxaan ku hayaa hal qaado yar oo chili powder waxaan ku hayaa fifil madow wax yar iyo waxaan ku hayaa 1 xabo oo timir ah waxaan ku hayaa qabsa caleen wax yar iyo hal bikeri oo maxaal dhahaya mangoon ku hayaa oor cambesa u kasiisin marka asxaabta inta waxaan ku hayaa lemon yaanyo oo waaweyn aan ku hayaa aan soo jarjaray iyo waxaan ku hayaa basal half ah aan soo jarjaray iyo waxaan ku hayaa barbarooni half aan soo jarjaray iyo hal basbaas ceeriin aan ku hayaa iyo waxaan ku hayaa tuun badan aan ku hayaa intan waxaan ku hayaa raqey aan ku hayaa gabal yar raqey aabiin ku shubay iyo intan waxaan ku hayaa hal gasac yaanyo ah iyo intan waxaan ku hayaa gisacda yaris oo yaanyo shiishid iyo masala aan ku hayaa masalada aan isticmaali kaas waaye iyo waxaan ku hayaa raqeyga asoo injek ah oo sokor camal u eg marka asxaabtan alaabtan dhan aan qaadanaa mashiinkaa ku shuwaa waa shiidaa kulli waa isku shiidaa markaasaa isoo noqonaynaa markii alaabta dhan aan shiito marka saa ujeedin alaabta dhan waa isku shiite marka inta waxaan ku hayaa digsi aan ku hayaa bikeeri nuska saliid aan ku shubay dabkaa saare alaabtan shiida dhan digsi aan ku shubay haddana waa karinaynaa wax walba aan shiita digsi ku shuba aragteen asxaabta marka hadda waxaan ku daraa xawaajiyaasha haddaan itusay aan ku daray waa kana iyo waxaan ku daraa waxaan ku daray biyo yar aan qaatay mashiinka wax ku shiidanaya aan ku shubay waa ku raacisiiya saa ujeedin waan ku shubay haddana waxaan ku daray raqey aan ku daray oo baaqulihii ku jiray adaay aan itusaay marka hadda waan ku daray maasha allah iyo waxaan ku daray lama qaado oo yaanyo shiishiid aan ku daray qaadada cuntada lagu cunaa lama qaado marka si fiican aan isku gegedina waa isdhex gelina kabacdina waa daboola ilaa adii 30 daqiiqo camal aa isoo laabanayna haddana maasha allah saa ujeedin after 30 minute aan kusoo laabtay marka weli waa sii karinoonaa sii wada iyo dabkana iyo reesta sii hoos inay guwanin hadda marka saan 1 hour aanu saaran yahay dabka marka dab yar aan ku karinooyaa tartiib marka haddana waa arikoosin asxaabta waxaa rabaanaa ku daro lamo qaado oo sokor aan ku darooyaa maasha allah saa ujeedin haddana waxaan ku darooyaa lemon juice aan ku darooyaa 3 qaado camal aan ku daray haddana si fiican ugegedina
haddana waxaan ku darooyaa raqeey aan ku darooyaa raqeyga oo bududa eh, waxaan ku daraa adi ilaa 4 qaado oo cuntada lagu cunaayo aa ku daray maashaallah, saa u jeedin ila socda asxaabta. Marka saa u jeedin asxaabta maashaallah, si fiican uga gedina, si fiican isdhexgeli. Maraqeyga waa dhadhami, waxaa dareemina cusbada ku yar yahay, marka waxaa ku dari wax yar cusbaan ku dari saa u jeedin, ma badno wax yar le. Marka si fiican uga gedi, dabka u yareeso 1 hour hasii karo, iyo dabkaagana zaa'id u yaraada markii diyaar ay noqoto soo laabanayna asxaabta. Marka asxaabta saa u jeedin maashaallah, shidnadeena shidna kaal aragaan uu kusoo baxay maashaallah, gaduud fiicana kusoo baxay macaan badan eh maashaallah, shidnadeena saana diyaar nuu yahay maashaallah, bariis aa ku cuni kartaa wixii aa rabtidaa ku cuneysaa maashaallah. Marka asxaabta waa mahadsantin daawasha aad daawateen, adduunka meel kastaa ka joogtin khayr badanaa niidhaafaa inshaallah. Marka hadaa nuga cusubtin fadlan subscribe noo saara, like and share familka asxaabta oo la share galay, beelkana taabta si mar walba video aan soo saaro saa u aragtiin. Inshaallah mar kale is arkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.